هذا أي سوقت بيان عقينتا إيا بدورك قلاء الشعبك كوربك مانتوحو إلى هذا مرة بقول إيا اللباتن وحونا كفر ملاها بقول سودان السقال سيدا كورب تين حلوان هذا مدويك يقود بي آده وشغينا إيا لكن مانتا وحان أركينا إن حلوان هذا مقيهين إنت مانتا مركا سو حاضرتي أتمنى سيجا سيحلي حقاي هذا اللي سوق بيو نجا أنا لو سوق بيو أنت مقن أنت فصح حكومة قن وأقول هاي وتركوبنت هاي أنت سيد عادي ما تسكر مقن عطي وقريه وسعادة نجوعة أما هولك القبصي حلي بعنا داس لحساب تن طبعا لسمين إن ما أنت مركب عن نجا دي بهذا وحاضر دونا أنت تماضي أنت مقننا waxaan soo badhigayna maalinta sabtiga kulanka xiga magacyo intaan ka yeeri doona xilibanka marka waxaa magacyo la yeeri macnaheedu waxa taa deegan doorashadiisana waa laga ogaan doona xilibanka shaqada ka maqan saadaraadeed xilibanada kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xadiraan maalinta sabtiga hoola badan aan noo yaalo oo qaranka iyo wadankana muhiim u ah sharci badan oo ku xiran deen caafintana waa noo yaalaan marka shaqo adiga noo taali maanta kale odeyna jirtay marka waa dareemi karteen xiliban odeynta ka maqan in uusan maxaan ku raadaa xaq u lahayn inuu la mid noqdo xilibanka maanta soo xadiray marka waxaan rabnaa in maalin sabtiga aan yeerino inta soo xadirtay inta maqneedna aan yeerino saas marka aan ku ogaano xilibanada maanta kulanka gabiyay ama u gooyay maanta inay soo xadiraan duruf kasta ku dhacdo marka shirkeenii maanta waa noo xiran yahay 120 xilibaano ku xirmay xilibaanada soo xaadireen waa umad cilleena waa maasantihiin intaas aad leenahay shirkeenii maanta waa xiran yahay u doona Somali Sudanese Hospital daryeel dhaweyn iyo dhaqaatiirti khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena